madaxweyne ku-xigeenka hiirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha hiirshabeelle cali guudlaawo xuseen ayaa maanta shir guddoominayo kulan golaha wasiirada oo toddobaadkii lagu qabto magaalada jowhar ee maamulka hiirshabeelle golaha wasiirada ayaa waxay cod gacantaagu ku ansixiyeen hindiso sharciyeedka sharciga ganacsiga iyo wasaaradaha oo toddobaadkii aynu soo gudubnay aqrin ay ku socotay kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay xaaladaha amni iyo qorshe lagu xareynayo ciidamada cusub ee booliska hiirshabeelle daa-uud xaaji cirro afhayeenka maamulka hiirshabeelle ayaa uu markii kulanka uu soo idlaaday uu saxaafadda kaga warbixiyey qodobadii kulanka oo looga hadlayay waxaa maanta shirkii golaha wasiirada isugu yimid dowlad goboleedka hiirshabeelle shirkaas oo uu shirka doominayay madaxweyne ku-xogeenka dowlad goboleedka hiirshabeelle mudane cali guudlaawo xuseen shirka golaha wasiirada oo ay xaadir ahaayeen golaha wasiirada badankood ayaa intii uu socday waxaa runtii aad looga dooday aqrintii saddexaad indi sharciyeedka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay soo gudbisay dood dheer oo arrintan laga yeeshay isaga oo maraya hindi sharciyeedkaas akhriskii saddexaad golaha wasiirada waa ay ansixiyeen oo si aqlabiyad leh ayay ku ansixiyeen tiradii fadhiisay oo dhan ayaan u codeeyey hindi sharciyeedkaas oo muddooyinkanba golaha wasiiradu ay ka doodayeen waxaa kaloo runtii wasaaradda amniga dowlad goboleedka hiirshabeelle ay golaha wasiirada hortooda ay ka dhiibtay warbixino la xiriira arrimaha amniga sidoo kale waxa ay sheegtay in la dhammaystiray 200 oo aafiiska ugu horeeya ee ciidamada boliiska ah ay yeelanayaan dowlad goboleedka hiirshabeelle haddana ay ku sugan yihiin xaruntii lagu tababar lahaa 200 ayaana maaragtay noqonaya wejiga ugu horeeya ama tababarka ugu horeeya gelaya iyagoo runtii hordhacna u ah 800 oo askari oo dowlad goboleedka hiirshabeelle ay yeelanayso arrimahaas ayaa looga hadlay shirka intii uu socday qodobadaas ayaana ka soo baxay wasiirka wasaaradaha ganacsiga iyo qorshaha dowlad goboleedka hiirshabeelle yaxya ismaaciil maxamed ayaa kulanka kadib la hadlay star t v wuxuuna sheegay in ay sharciga oo maanta la ansixay uu muhiim ay u tahay ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan maamulka hiirshabeelle waxay mahad u sugnaatay allah subxaanahu watacaala oo loo suurtageliyey maanta in ay golaha wasiirada hiirshabeelle ay baasmareeyaan sharciga liisanada mashatiyada ganacsi iyo sharciga sumadaha ganacsi kuwaas oo in muddo ay yaalay golaha wasiirada hiirshabeelle dood dheerna ay ku dhex martay wax badanna ay kusoo kordhiyeen waxna ay ka saxeen golaha wasiirada hiirshabeelle waxaan aada ugu mahadcelinaa in ay waajibkooda dastuuriga ay ka guteen sharcigan waxaan ugu mahadcelinaa madaxweyne ku-xogeenka dowlad goboleedka hiirshabeelle oo shirkii shir guddoominayay shirka lagu ansixiyey sharcigan dhammaan bulshada soomaaliyeed khaasatan bulshada reer hiirshabeelle waxaan ugu bishaaraynaynaa in sharcigan uu yahay sharci kala xadayn doono kalana saari doono ganacsatada maxaa la yiraahdaa shatiyada loo jaro ee ganacsi kaas oo dad badan oo ganacsato ahayn in badan ay usoo shaqo tagaan hiirshabeelle liibaan cabdulle maxamed liibaan la kimaan star t v caasimada dowlad goboleedka hiirshabeelle magaalada jowhar